xoogaa ayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo qaybo ka mid a warfidyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa sheegay in xisbiga mucaaridka ee wadani uu hay-adda shaqaalaha dowladda somaalilan u gudbiyey xubno ka mid a shaqaalaha dowladda, kuwaasoo uu sheegay inay ka soo dhex muuqdeen isla markaasina ay ka qayb galeen shir muddo 3 bisha ah xisbiga talada dalka somaalilan haya ee kulmiye uga socday magaalada hargeysa. Waxaana uu hay-adda shaqaalaha dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato arrintaasi. waxaanu xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbinay tiro shaqaale dowladeeda oo isugu jira agaasi muwaaxiddo iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo ka mid ahaa ergooyinkii shirweynihii 4aad ee xisbiga kulmiye uu qaybgalay. sida uu tilmaamayo qodobka 6aad fiqradiisa 1aad iyo 2aad ee xeerka shaqaalaha dowladda xeer number 796 wuxuu si cad u sheegayay inaan shaqaaluhu hogaamiye ama xubin firfircoon xisbiyada siyaasadda ka mid noqon oo aanay asxaabta qaranka ku milmin mucaarad iyo muxaafid midkoodna. shaqaalaha dowladda qaranku waxay si weyn uga muuqdeen shirkii 4aad ee xisbiga kulmiye ood moodaysayba inuu ahaa shirweynihii shaqaalaha dowladda Soomaaliland. xisbiga kulmiye muu ixtiraamin xeerarka iyo shuruucda qaranka u taala, taasoo si cad ugu diidaysa shaqaalaha dowladdu inay sina ugu milmaan ka mid noqoshada asxaabta qaranka. waxaynu inta badan maqalaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Farxaan Aadan Heybe uu gudoomiyaha ka yahay, iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey inay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. taana waxaan uga fadhinaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha. runtii gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. waxaan uga faa'iideeyey xisbiga kulmiye dhaqaalihii qaranka, waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayay inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. waxaa runtii iyaguna ka muuqday oo ay foolxumo weyn ahayd hay-ado gaara oo iyaguna ixtiraam mudnaa oo aynaan garanaynba siday dhex ugu noqon karaan hadhow saddexda xisbiga bulshada oo ka mid ahaa Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka oo xubno ka midi ay shirkaa fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii joogay. waxaana muhiima qofka mas-uulka ee halkaa gaadhay ama shaqaalaha noqday inuu labada mid uun aamino ugu go'o ama inuu noqdo adeega bulsho oo qarankan iyo dadkan cashuurtoodu ay u tahay mushahar iyo masaarif, ama in uu galo xaq buu qofku u leeyahay xisbiyada qaranka inuu ka mid ahaado. waxaa runtii isagana dee aad moodaysayba foolxumo weyn ahayd safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo isna ergay ahaa ood moodaysay inuu yahayba dee safiirka inuu yahay gudoomiye xafiiska kulmiye u fadhiya Jabuuti. safiirku astaan qaran ummadda Soomaaliland dal buu ku matalaa. waxaanu aaminaynaa xisbi ahaan aan u qaadanayna maadaama uu ergooyinkii ka mid ahaa uu ku milmay xisbiyadii uu ka mid yahayna inuu dee xafiiska kulmiye ee dalka Jabuuti qaabilsan yahaanu ahayn safiirka Soomaaliland u fadhiya Jabuuti. ixtiraamka iyo dowladnimada iyo haybaduna waxay ahayd in uu sidaa yeelo. waxaa iyaguna ka mid ahaa agaasimayaal guud oo shaqadii soo beenihiyey oo aanay iyagana habboonayn sida uu madaxweynuhu in badan sheegay ee aanu ka soo xiganayno inaanay ku milmin oo aanay ka mid noqon xisbiyada qaranka. haddii ay doonayaan xisbiyada ka mid noqdaanna ay xilalka qaranka u hayaan iska soo casilaan oo ay ku soo biiraan siyaasaddii asxaabta. waxaanu anagu aaminsannahay oo aanu ka soo horjeednaa shaqaalaha dowladdu inaanay marnaba ku milmin saddexda xisbi qaran oo ay ixtiraamaan qawaaniinta. qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo
مركي سجع للتسوية لكن سنة والله ما أقبل كراه إنه حسبك كل مية تكلفة الأودد مدة قارة يمد شقارة من دب وقصة مايو أشغالها دولة دو حسبهان وحارنوا أمسين هاي أو عن قبلنا إن تيدو ذكرلو قاضو المستقبل كوجين لشود وحلاج بدلو أو أهلان أديجي عفمات ومشهروين كلو كرديو بس أمسين مرنبا إن حسبية السياسة دلوا ذيك سري كم النقطة وحنا وسوي شديد نقدومية هاي الشغالة بعد تلاو ميقوم بينكم قدومية هاي الشغالة هو الشغالة وين هذا بيهاي أو شغالها لو قدر ده صدق أما لو أركينه أفكار معارة ده قدبينه يه إنه كل جود الشحمرين يحركة شغالها دولة قدر بكل حال أنا وكبرين شغالها كلا يحس بيقول كل مية كم المية كم النقطة أنا لقوا أبا المرين أو أنا لقوا دلعسين أو يقال الله أركين إن الحق اللي هي حلال لايت وحنا أنا أنا أمين سني شغالها دولة الصومال الله إن السياسة كم ذحب الناي وين الدوان قلني وحنا أنا الصميني دوكمنتي هاي ده شغالها أنا وين وجد بني وحنا أنا رجيني أنا ويجني طلاب هذا وقاضه قدومي هاي ده شغالها سومالا فرحان آذر هيبي حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسا